dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo fariin khaldan lagaga gudbinayo nabadgelyada Soomaaliland ayuu ka wadaa madaxweyne geelaha Jabuuti galbeedka Soomaaliland dhawaan ayay ahayd markii gobolka Seelil qaybo ka mid ah lagu arkay ciidamo aan haybtooda la garanayn oo sheegtay inay yihiin dadka deegaan dhaqdhaqaaqyada tan ayaa waxa si weyn ugu hawlan Muqdisho iyo Jabuuti oo si weyn uga soo horjeeday heshiiska aqoonsiga madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Soomaaliland oo hore xiriirka ugu jirtay waddanka Soomaaliya ayaa la filayaa inay qaadi doonto tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ka dhan ah waddanka Jabuuti. Warbixintan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi. Toddobaadkii ugu dambeeyay bareeraha diblomaasiyadeed ee Jabuuti ayaa xarkaha goostay waxana ay dirir aan geedna loogu soo gaban. Ku soo qaaday Soomaaliland iyada oo ka soo horjeeda aqoonsiga la filayo dhawaan inay dawladda Itoobiya ku dhawaaqdo. Madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle ayaana waxa uu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo hubaysan gobolka Seelil iyo sidoo kale Awdal. Qorshahan oo in muddo ay ka wada shaqeynayeen Muqdisho iyo Jabuuti ayaa haatan fashil ku dambeeyay. Kadib markii lagu arkay gobolka Seelil deegaamo ka mid ah ciidamo aan haybtooda la garanayn oo sheegtay dadka deegaanka inay yihiin. Sidoo kalena ka soo horjeedeen heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland oo ay ilaalinayaan xeebaha deegaamadaasi. ila wareediyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in saanad military oo laga soo qaaday magaalada Muqdisho deegaamadaasi la soo geliyay Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliland wakiilo qarsoon kuwaasi oo aan qarsanin damcooda ka soo horjeeditaan ee xukuumadda madaxweyne Biixi iyo qaranimada Soomaaliland waxana si weyn farta loogu mudayaa wasiirkii hore ee Gaashaandhigga ah ee Soomaaliland Caateeye oo dhowaan xilkaasi iska casilay kadib markii uu ogaaday in xilka laga qaadi doono oo ay xukuumadda madaxweyne Biixi ka warheshay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee uu ku hawlan yahay Caateeye ayaa markii xilka laga qaaday waxa uu tagay Jabuuti isaga oo soo qaaday qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida galbeedka Soomaaliland waana qori horaadka qorshaha madaxweyne Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku khalkhal gelinayaan nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland iyaga oo doonaya fariin khaldan inay ka gudbiyaan galbeedka iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliland taasi oo muujinaysa inay tahay goob la isku haysto oo haatan aan xasiloonideedu ahayn mid la isku halayn karo Todobaadkan aynu ku guda jirno waddanka Jabuuti ayaa markii ugu horeysay daaha ka rogay inuu ka soo horjeedo Soomaaliland isaga oo aan qarsanin qorshihiisa diblomaasiyadeed ee uu Muqdisho garabka ku saarayo iyadoo ay dantooda ka dhex arkaan dawladda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi ayaa si wada qorshayaal aamusan oo diblomaasiyadeed kuwaasi oo ay iskaga difaacayso weerar kasta oo kaga iman kara Muqdisho iyo sidoo kale Jabuuti hore waxa ay Jamhuuriyadda Soomaaliland xiriirka ugu goysay waddanka Soomaaliya iyadoo oo la filayo inay ku xijin doonto waddanka Jabuuti maadaama oo haatan ay siyaasiyiinta qaarkood qabaan inay Soomaaliya Jabuuti kaga sii xun tahay dhinaca qaranimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Geelle ayaana waxa uu wadaa dadaalla saddex geesood ah oo uu ka koobaad yahay inuu dawladda Itoobiya ku qanciyo sidii uu deked isagu u siin lahaa oo ay uga weecan lahayd dhinaca Soomaaliland maadaama oo badda cas uu qayb ku leeyahay waddanka Jabuuti wejiga labaad ee qorshaha madaxweyne Geelle ayaa ah sidii uu khalkhal uga samayn lahaa gobollada galbeedka Soomaaliland oo qayb ka mid ah deegaamadaasi ay isku hayb yihiin halka uu qorshihiisa diblomaasiyadeed ee saddexaadna u qaybinayo caalamka si ay cadaadis u saari lahaayeen Soomaaliland iyo Itoobiya si aan u dhicin heshiiska aqoonsi ee dhowaan ayaa sababa ku kala saxeexdeen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed kaasi oo warwar iyo walaac jiif iyo joogba u diiday ku abuuray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aaday Mandeeq Super Steel ayaa kuu keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran kuu samaysay munaasabadda ciidda ee fowd aynagu soo haysa awgeed waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwa Jaale wixii faahfaahin ee dheeraadan ah kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda